أحمد محن سمينا وكان يد ذات شو وحنا قم سمين كران ما حد سلوا الوالسان أذان أديك شركة توري meeshan maxaa ka soo doontay maxmed deeq aniga iyo mar labaad laakiin saaka macruus baad ahayd libiskayga had iyo laba wax ka dhay kama helin laakiin meeshan maxaa ka sameeyneysa waqti dhow baad ogaan doontaa ee samirka badi nin waalano libisna gurigaaga iska soo galay ilaa waa ajeeb marwadeeda cusub taliye u kaadi mooyadeey baad u timid imi kaad ogaatay laakiin maxaa la cabaadsa hooyo ninkan muxuu ka doonayaa wiilkayga waa ninkay guursan lahaa ama guursada ameenankaaga dunida haysaga baxo waynu sameeyneynaa waxaad loogaynaad wax iga qariso waxaad iga qarinaysiin bikaan ogaaday wax walba waqtigooda la gaaray hooyo aniga haddaad jeceshahay aniga ila joog wiilkaygii wax walba waa qadarka alleh hooyo adigoo anigii dhalay ayuu nin askari iska kaa guursanaya kanoo weliba cadowgayga ah qofowaa markii uu naga guulaystay maxaad isla qalqalloocinaysaa aduu laga bilaabo taliye odhan maysid adeer waa inaad tiraahdo askari baan kugu yeedhaya adeer lahayne ama deeqisnad iisi yaar baan ahay waa waqtigii loo baahnaa hooyo masaasada igaga tagtay wiilkayga xalka loo banaani ma jiro hooyo nin taajir baa ku yimid ha ka labalabayn lacagtu waa wax kasta boqoradaydi jaranjarta makaa soo dejiya hooyaday cagayn leedahay ayar soo deg maamo waayahay adigu xoogay waad tuuroonaysa laakiin koob kafeya markaad qaca ka siisay indhaha kuu furmaya aniga khalad bay u tina noocaag oo kale la hadlo maxaa kuu diiday inaad odayaashu sheekayso wiilkaygii kun jeer qosol maalintaada laakiin madi cafisay dhammaantiin waa inaad locationkan si fiican u ilaalisaan hey yarka adna khiyaariga iskaga noolo hey inanka weynow wiilkaygii silaali gabadhaana iska ilaali daas wadaig ogta maame macan waxba ha ka warwarin haaji noloshaas daawo anagana taan ku noolnahay fiiri ilin adigu macan jecel baad ahayd yaray nolosha macaan iyo qadhaadh bag isugu jirtaa waa inooya markaad soo laabato baradho guriga naga sii habee ma adigiiba waxaan ka caawiyaa walaalo shalay marwadaadan ha maantana walaal baad ilaaday waqtiga saasa ee hala yaabi waan kuu baqayaa maaniga haa weliba jab baa lagula damacsan yahay kaalay u soo badnay maxaa jira dhagahaaga yar amaahi walaal dhagahaygu waaday ku kiraysan yihiin hadal khatar weyn baad ku sugan tahay kuuse waa inaan dabagal ku sameynaa haddana ma kuuse bartaada taagna waa anigan hadda ku imanaya inta ka soo gal indhahaagana si fiican ugu hay waan u jeedaa aayar socodaba arima waalantaa shaqada jooji waayahays boobsi waad shaqaysatay hoo lacagta inta waaye kaalay ax qodax bay gashay waxaasan odho waadiga niyo maxamed deeq hadday dhaga kugu yaalaan waa inaad maxamed deeq u dhamaysaa maxamed deeq wuu idhibay aniga ee waa inaad adigu u dhamaysaa si fiican ba ku maqlayaa kuusay maxaa intan ka soo doontay buuggaygaba maantan soo laabayaa anigu ma ka shaqaystaa ka shaqaysa haaye sidaad u dhaqsee badan leh booliskaygu waa aan naga joog ciyaarahan oo kale aniga waa lagaga dambeeyaa maxmed deeq maxaan sameynaa uu kan yad daji waxba naguma samayn karaan maxaad isla waalwaalisaan haddaan adiga jarkaa turi waayo waxaas afka laga idhaahdaa ma waxaad isleedahay qof baad ka awood badantii marwo anigu ninkan ma u dhameeyaa waxaad dili karaysaan haba yaraatay ma jirto u dhamee alle isaga iska da anigay dila uu ka adiga sidee wax ka yihiin meeshan aniga marka hore ku keenay anigay dila kaadi u kaadi anigu inantan yar waxbaog ma baahnin maxamed deeq waa in lay dilaa iga raali noqo khaladkan kaa galay waxaan oo dhan iyo kuusi ka dambaysa umaan galaynayn laakiin adigu waxaad ahayd ugu dambaynta gabadh wanaagsan ku rid xabadda alla maya maxamed deeq kacoon ku bariya iyadana maxay ku sameynaa maxaad sugaysaa iyadana raaci sida ugu dhaqsaha badala meesha ugu carara booliisku way noo soo dhow yihiin berteed taagantiina ka dhaqaaqina maxamed deeq masaasa imikaygaga dhimatay labada dhinac ka kala mara way noo dhammaatay shiit makaan adeerka uu ahaaba uu iga dhiman rabaa ambalaa sida ugu dhaqsaha badan u imow wax walba way dhammaadeen niyadda deji uu caafimaadaya kalkiisu ma rabaa inuu isoo noolaado wax kaloo dhan ma rabaanu khaladkoo dhan anigaale aniga marka hore meeshan keenay meeshan waxaan u keenay inaan tuso kuusay inay gabadh xun tahay waxaan la filayn baa dhacay keliya waxaan sugnay waa qadarka alleh maxamed deeq waa wiil wanaagsan waan kula ogahay middaas
أحمد دقوق بريا صاكع نيد دتشي.